hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma ayaa xalay magaalada muqdisho keentay toddoba iyo toban ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan kuwaas oo ku dhaawacmay dagaalada culus ee kasocda magaalada laas caanood dadka qaba dhaawacyadan ayaa hay-adda maareynta waxay diyaaraduga soo qaaday magaalada garowe waxaana isla xalay loo gudbiyey goobaha caafimaadka si caafimaadkooda loo baxnaaniyo maarayaha xarunta qaranka ee gurmadka deg dega hay-adda maareynta mudane xasan ciise ayaa la hadlay warbaahinta toddobaadkan hay-adda maareynta waxy magaalada laascaanood u dirtay gargaarkii ugu badnaa si loo gaarsiiyo dadka shacabka ah waxaana ay soo qaaday dhaawacyada inka badan labaatan dagaalada laascaanood ku waxyeeloobay hay-adda maareynta iyada oo fulineysa awaamiirta madaxda qaranka waxa ay dadaal badan gelisay sidii ay gargaar u gaarsiin lahayd shacabkii waxyeelada ay kasoo gaartay colaadaha sool anfac aadan cabdi raxanreeb muqdisho